aad wax ka kororsateen. Haddaba toddobaadkan waxaa idiin soo gudbinayaa qaybtii afraad ee waraysiga aan la yeeshay Dr. Cabdishire Warsame oo inoogu dulmari doono qayb ka mid a cutubyada buuggiisa uu ugu magacdaray hogaaminta wanaagsan, waxyaabaha uu ku soo bandhigay bogaggiisa oo aan filayo inaad wax badan ka kororsan doontaan. waxba anigoon hadalfurashada idinku hadaltiriyeyn ku soo dhowaada toddobaadkan qaybtii afraad ee waraysiga Dr. Cabdishire Warsame uu inoogu gudbarayay dhiganihiisa hogaaminta wanaagsan. Daawasho iyo dhegaysi wanaagsan. ninbaa waxay kasoo bilaabanaysaa aabihiis, ninna awowgiis, ninna abkowgii. Marka saasay ku kala leeyihiin. ninka saldanadiisu ugu daaweyn tahay yaa iska leh. haddii ay dhacdo saldanadii inay isla-ekaato oo saddexdiibaba nin walba ay awowgii kasoo bilaabato, ninka ugu daaweyn baa qaata la siiyaa, markaas jeerinka oo guddoomiya. haddii ay dhacdo saddexdii facaadii saldanadu inay isla-ekaatay, da-ahaanna inay isla-ekaadaan, waxaa qaadanaya ninka aqoonta diinta ugu badiya oo markay tukanayaan tujiya. waa midda aan lord isku lahayn. saddexdii saldanadii facaadii saldanada waa ka sinmeen, daadiina waa wada konton jir. hadiyaa tujinaya ninka diinta ugu badiyay maka raacaan iyo raacaan. waxaa jirta marka nimankan muxuu ahaa isimadu runtii door weyn bay mujtamaca kudhex leeyihiin. haanta maarata haanta haddii haanta see loo qaada haanta haan biyo laga buxsho ma qaadi kartaa? haanta haddaan saab ku jirin ma qaadi kartid? ya saabkaa lagu qabtaa, saabku gadaan buu leeyahay soomaan. haddii haan weyn inta la buxsho qaad lagu yihaha ma qaadi kartaa? ma qaadi kartid soomaan. waa sulub waaye. gadaankii mujtamaca hogaamiyasha dhaqanka ah haantina waa mujtamacii. haanta marka haddaad tiraahdo gadaanka uma baahni anaa qaadahaya, waa waxa hadda dowladaha soomaaliya dhibaatada haysata. meelihii hogaamiyaasha dhaqanka tixgeliyey waa labada meelood oo statiska ugu fiican soomaaliya, waa puntland iyo somaliland. labaduba waa isticmaalaan hogaamiyaasha dhaqanka door bilay. meesha ba'day waa koonfurta. koonfur dowladuna ma tixgelin. dowladdu waxaa laga rabaa dowladaha yimaada inay soo dhaweeyaan hogaamiyaashiidowladu marka anugu dowladda cartaan ku jira waa garanaya waxaa laga baqahayo, looma baahna. hogaamiye waa khatar u bareere inuu baqa maahan. waxaa laga baqayaa nin walba hogaamiye dhaqan ahaayo koonfurta joogay 10 tuug baa inta caaleemo caana boora isku daajay is garab sharaxay. waxaa la rabaa inaad ku yeerto tiraahdo kanaa hogaamiye dhabta yes gu qoraya maba la doodiyaba. imaamka abgaal waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, qof la yaqaan weeye. soo inuad maqaamkiisa siiso, soo dhaweyso mujtamacii ku noqdo haantan haan gadaan loo adqaadi karto gadowgiina ku noqdo waa saanba la yeeli waay. sidaan hadda nahay iyo kasii xunbeen iyo aadayna waa meesha keliya oo mujtamaca loo isticmaali karo hogaaminta. markaan intaa ka gudbo haddii aan raaciyo hogaamintan casriga markaan leeyahay, casriga waa hogaaminta la wadaago adduunka oo dhan wadaagaan oo qolaba si u wadaagto, teenna waa dhaqan. markaan akhriyayay hogaamintan buugagteeda, shaki weyn baa igalay markaan arkay waxa anigu aan u haysto wiil iyo aabihiis oo wiilkii u da weynaado waa shakiyaysaa buugta. wiilkii aabihii ka da weyn waa cajiib. hadda anigu hadda waxaan leenahay marka hadda hogaamin iyo hogaamiye hadda haddaad istiraahdo hogaaminta waxaa loo haystaa waalidkii moogta, hogaamiyen waa kasoo hoosbaxaaba saas aan u haysanaa moogta. si ka duwan wey waxa weeye hogaamiye leader iyo leadership bay kala yihiin. hogaamiye 1300 markii sanadku ahaa luqadda ingiriiska yaa lagu arka 1300 ka hor maba jirin, ma jirin hogaamiye. 1300 baa luqadda ingiriiska laga hela leader. luqadaha kale waa gooni, laakiin luqadan ku baartay leadership oo ah hogaaminta 500 sano kabacdi 1800
hoggaamintu waxay dhirigelisaa shaqo kooxeed. Shaqo kooxeedkuna wuxuu kor u qaadaa muqaalka awooda iyo waxqabadka kooxda ama bulshada. Example waxaan u qaadanayaa tusaale. Masaajidka isbahaysiga hadda tagto. Masaajidka isbahaysiga waxa tagtaa libuuxo. Markii libuuxo hore oo dadku sunaysanaya fiiri. Qof xaggu mid ka istaagaya, qof xaggu ka istaagaya, qof xaggu ka istaagaya. Intaan la gaarin waajib. Muqaalkaas fiiri. Meeshii qof walba ka istaagaya. Isu istaagaya. Waxa kale oo fiirisa. Ilaahay intuu nagu siinayo dhibco salaadda kaliyana tukanay iyo mid ay waajiga. Marka waxaan idhi muqaalka iyo qurxisa. Awoodana way qurxisa. Labo. Soomaan. Bil masajidka markii salaada la aqimo dadku istaago istaw la yiraahdo muqaalkooda fiiri soo muqul xoona soo kama qul xoona markii la sunaysanayay hadana dibcahaana la ku siinaya fiiri wax qabadkiiba waa korna ha markii hore iyo hadda ha marka kooxnimadu saasay macnaha ku leedo marka arintaas waxaan is leeyahay intaas way inooga filan tahay qaybta koowaad bal aanu gudubno qaybta labaad marka ama cutubka labaad utubka labaad waxaad macnaheed ku koobtay guud ahaantiisa tabaha hoggaaminta ama toobiyaha loo maro tirarka hoggaaminta ama tirarka hoggaaminta kii la doonaba ha la yiraahdo bal asagana sida aad qaybti kuwad aad sharaxaad guud nooga siisay asaga bal noqdo midaan waa runo waa cutubyada sida u sheegtay weeye laakiin markii ayagoo dhan la isku daro bay qayb ahaan waxay ku qaadanayaan magaca ah tirarka hoggaaminta oo tirarkaas in loo baahan yahay tiirarkaasi in mid walba taagnaado mid walba la xoojiyo hadii mid dumo labada kalena waa la dumayaan tiirarka hoggaaminta marka waxaa kala ah tabaha hoggaaminta tayooyinka hoggaaminta qaybaha hoggaaminta qaababka hoggaaminta marka tabaha markii la yiraahdo ritigan hadda ka hadlaynay ritigu wuxuu leeyahay si loo raro qaab loo raro tab loogu raro leeyahay geela marka la maalay hasha hasha markii la maalay dhinac laga maalay dhinac laga maray leedo soo ma hanid hanid bilad beertu ruuxedu intay aan bal qaato la iskala ma dhicee tab loo falay leedo siman meel laga bilaabo hab loo falo ha tab bay leedo doonta ruuxedu marka doonta qofkaan wado doomaha dabaylaha ka hor imaanaya tab dabaylaha uga badbaado ayay leedo waa tabta hoggaaminta tabta hoggaaminta waxaa ka mid ah tabta kooxda tabta xaaladda tabta shaqada tabta tayooyinka tabta dhaqanka tabta saameynta awoodda tabta himagelinta intaas oo tabood baa la adeegsadaa toddobada tabood ayaa la adeegsanayaa markaan leeyahay tabta kooxda number 1 waxaa ah in hoggaamiyuhu uu aaminsanaado in guushiisu ay ku xiran tahay kooxda guusheeda in ku xiran tahay hadii kooxda guul dareysato hadii kooxda guul dareysato asna waa fashila marka tabta kooxda loo dhiso iyo tabta lagu helo kooxda ay muxuu ahaa kooxtaysan iyo tabta kooxda rabitaankooda aad ku xoojinayso oo inay ku rabaan waa tab tabtaasi waxay u baahan tahay inaad mudnaan la siiyo dhisideeda kow tabta kale waa tabta xaaladda tabta xaaladda waxa weeye xaalad kasta haddii magaalada muqdisho lagaaga dhigo meyr iyo magaalada la yiraahdo new york lagaaga dhigo duq lagaaga dhigo mid walba xaaladda ka jirta isku xaalad maaha intaadan qaabka aadan qaababka aadan qaadan aad ku xukumaysa meesha ku hoggaaminayso waa inaad xaaladda fahamto horta xaaladda akhriyaysaa marka tabta xaaladdu waxay kuu sheegaysaa in qaab kastood qaadanayso uu ku xiran yahay xaaladda meesha ka jirta dabeecadda shaqada waxa shaqaaluhu ay doonayaan dadkuba hadday rabin inay shaqeeyaan waa iyada ruuxeed oo ku fikiraysaa maxay shaqaaluhu danaynayaan maxaa meesha ka jira magaaladu ma isu furanta magaaladu ma kala xiranta magaaladu ma qurux bay rabtaa mise waxay rabtaa dhagaxda in laga qaado waa marba baahi baa jirtee mogta waxaasoo dhan inaad darista wey tabta xaaladda si aad ku wajihi lahayd waa lagaa rabaa inaad marka hore akhrido wey waa inaad akhrido haddaad adoon akhrin iska tallaabsato guud baa ka dhacaysaa tabta kale waxa weeye tabta shaqadu waxay sheegaysaa hoggaamiyaha shaqada laga rabo ay muujinaysa waxaa lagaa rabo adiga inaad qabato oo maxay tahay waxaad qeexaysaa shaqada kooxdiiba waxaad u qeexaysaa shaqadooda
shaqada la qabanayo iyo aad u qiyaaxaysaa ha waxaad dhisaysaa oo aad keenaysaa minnimada kooxda waxaad wax ka qabanaysaa baahida xubnaha kooxda baahida kooxda iyo baahida xubnaha kooxda kala jira hadda kooxda aan ka soo qaado golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha khayre marka ugu horeysa waa in horta golaha wasiirada yiraahdo qof walba shaqadiisa waa inay u cadda wasiirka hawlaha guud waa inay qeexanta oo la yaqaanaa qofkan shaqada uu qabanayo ugu qeexa marka loogana dambeeya waa inuu ka shaqeeyaa minnimada xubnaha golaha wasiirada oo golaha wasiiradu aysan meelaha ku kala hadlin oo dawladdu hal cod lahaato golaha wasiiradu waa inuu ka shaqeeyaa tan saddexaad waxa weeye waxaa jirta baahida kooxda iyo baahida xubinta labadaba inuu tixgeliyo weeye golaha wasiiradu siday muuqaal ku lahaan lahaayeen qurxoon oo meesha ay fariisanayaan loo qurxin lahaayo markii ay meel tagahayaan maqaamkooda loo muujin lahaa waa baahida kooxda golaha wasiirada baahida qofkana waa qof shaqsi ah iyada ruuxeeda wasiirka waxaa la siinayo iyo sidii baahidiisa shaqsiga loo asturi lahaa waa in golaha wasiiradu ka fakraa inuu ka fakraa haddaan laga fikirin muxuu qaban karaa qof baaxoolihii kale usoo dhacay noqonaysaa waa saas weeye ma garad marka maxaa laga rabaa waxaa in nidi koox shaqo qof iyo qof marka markii meeshaan laga hadlayo tabta shaqada waxaa jirta baahi kooxda iyo shaqada iyo qofka meel ay isaga yimaadaan oo la yiraahdo xudunta hogaaminta saddexdooda isa galaya hogaamiyuhu halkaasaa rabaa inuu taagnaado dhexdaasa oo saddexdaa midna uusan yasin dad waxaa jira shaqada keliya fiirinhaya oo qofkii aan fiirinayn oo shaqadu see kuu imaana haddaan qofkii dhumo dad waxaa jira aan kooxdii fiirinayn oo kooxdii kala daadsan tahay oo shaqo sugahaya oo macno leh haddii shaqo macno le kuma imaanayso qofka haddaad fiiriso marka waxaa laga rabaa xudunta hogaaminta in qofka hogaamiyaha ay taagnaado saddexdaba u jeedo tabta kale waxa weeye tabta tayooyinka tabta tayooyinka waxa weeye tabtan waxay ku jeedaa hogaamiyaha garaadkiisa la ogaanaya asaga iyo ku jeedaa sida waxay fiirinaysaa shaqsiyadda hogaamiyaha sida garaadkiisa geesinimadiisa dulqaadkiisa adkaysigiisa shan haddii hogaamiyuhu uusan geesi ahayn khataraha uma bareeri karo hogaamiyahana waxaana kow ah inuu yahay khataro bareere sababto waxaan nidhi horey usii bixin si aad dadka jidka u tusto fulay ma bixi karaa dadku ku dhex jirayaani hadda kahor waxaa u dhacday anoo 68 baan waxaan tegay baadiye markii ugu dambeysay oon tagay ahay beledweynaan ka tegay waxaan tegay dhulkaas etoobiyadu muxuu ahaa zoonka shanaad meeshii ciidanadu ceel bay deganayd aan ugu tegay ceelkii bay waxay yidhaahdeen meel laga cabahayo dhambacaad la yidhaahdo yaa la tegaya marka laba saddex beri baa loosii guurahaya iyadoo anugu ciddaan iskala socdaa ratiga ma rari aqaan reerka wax badan kuma kordhiyo nin iga weyn iyo nin iga yar baa ciddi jooga oo miyiga jooga ha meeshay joogeen marka reerkii siduu markii aan guuray geedigii u horreeyey yaa waxara dhumeen waxarihii markay dhumeen ayaan waxarihii markay dhumeen looduna waa maalin qad waxaa la rabaa saddex qadka markay tahay ceelkii la degi lahaa inay ka cabto waxaarihi habeenkii o dhan baan goobayn anugu waxaan le ilaah la helo raggaa isqaybinaya qaybna kuma aadaanu mawdaada mid waxarihi sii raadiya mid loodii sii wada igu soo baxaya waxarihi waa la waayey markaasaa laisu yimid waxaa la yidhi ciddu waa inay guurto maya ciddu waa nagaanaysaa looda waa in la wado oo ceelkii aniga iyo kii iga yaraa yaa layii loodii wada meel walba libaax baa kaciyaya loodana markay si oonka looga ilaaliyo si looda oonka looga ilaaliyo looda ma habeen baa la wadayaa maalinkii waa laga ilaalinayaa socodka maalinkiiqoraxdii loodii markii libaax iciyo socon mayso wadadii qaadi mayso waa in labadanada midkana horumaro asagiibaa yii alaa horumaraya gadaashaad ka baqaysad aniga marka annagu inaan gadaal socdaa aniga marka waxaan ka baqayaa libaaxii cigiisii loodii meeshii la rabay qofka ugu dambeeya inaan noqdo bartankeedaan ordayaa bartankeeda ma garantay marka waxaa waaye hogaamiyaha waxaa laga rabaa horay usii bixin si aad dadka jiska u tusto sida wiilkaas looda u hormaray yaa laga rabaa horta hogaamiyaha kartiyaasaa waana kaa yiri iga yiri
marka waxaan u jeedaa geesinimada hoggaamiyaha waxa laga rabaa inuu ahaado geesi tabta kale oo jirta waxa lahayd tabta dhaqanku waxay eegtaa hoggaamiyuhu waxa uu sameynayo sida uu u sameynayo ha beegisa marka tabtaani marka oo ah siduu hoos joogayaasha ama dadka taageerayaashiisa ula dhaqmahayo ha weey oo dadkii iyo shaqadii aan ka soo hadalay mise sibu u daneynaya mise shaqada kali uu daneynaya dadka wax ma ka dhageysta mise waa amra tabta magtabtan marka waxa jirta fikrado leeyahay fikrada x iyo fikrada y ya tabtan kala sheega mid waxay leedahay dadkan shaqada qaban ma hayaan waa in lagu korbeera waa in la karbaasha iyo qabta waa x waa x y duna waxay leedahay war karbaashka waa laga fiican yahay dadku waxa waa qaban karaan shaqada iyaga isku fiirin kara marka hal dabciyo ayadoo taas joogtaa markii dambe waxa yimid fikrada la yiraahdo fikrada z z waxa jabaan baan in jabaan isakeenay taas waxay leedahay waxay isfahamsiinaysaa sida hoggaamiyashu u arkaan taageerayaash qolo walba qolada kale inay wax ka bedesho soo dhaweeyso in dadka shaqaalaha ah daacadnimadooda aad loo koriyo ee kambaniga u hayaan waxaa la gaaray jabaanku wuxuu gaaray qofku inuu soo dhihiro xagee u socotaa meeshaan ka shaqayn jiray soo anagu ma dhahno kambanigan leeyay baan u socdaa buu leeyay kambanigayga yaan socdaa waxaa la gaaray markii westerink waxay sameeyaan markii muxuu ahaa shaqaala dhimista markii dhaqaaluhu xumaado jabaanku ma dhimo shaqaduu dhimaa qofkan shaqada la dhimahayaa shaqaalihii inaan la cayrin baa la diidayaa shaqaalina la cayrin baa wuxuun u helo waynu jiraa marar badan qofka shaqaalaha wuxuu seelaa marka ayaguna dib bay uga faa'iideeno marka suuqu fiicnaado kambanigii shaqaalihiisa cayrsi shaqaalo cusub u qoraya somahan shaqada aan la qabsan kana shaqaalihii diyaarsan baa suuqu fiicnaanaya si fiican u shaqeynaya wuxuu la siiyay markaas ayay soo celinayaan daawad ee toddobaadka intaas baan ku hakinayaa qaybta afraad ee wareysiga aan la yeeshay Dr. Cabdi Shiire Warsame oo aan filayo inaad wax badan ka kororsateen haddaba waa inoo toddobaadka dambe iyo qaybta shanaad u toghaya hadduu Allaah idmo inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh